daladdu waxay soo saartay warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban kaas oo ay direyso runtii qaybaha kala duwan ee ay u direysana ay ka codsanaysa inay fuliyaan. Runtii ugu horreyn daladdu waxay bogaadinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii sameeyey halabuurka mashruuca shaqo qaran oo runtii ah mid faa'iido badan u yeeshay dhallinyarada arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo tiradoodu gaarayso 5,000 oo ku dhowna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxa kale oo ay daladdu u mahadnaqaysaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii dhowaan ansixiyey xeerkii doorashooyinka iyagoo meesha ka saaray qodobadii culayska ku ahaa ama dabarka ku ahaa dhallinyaradu si ay ugu tartamaan doorashooyinka golaha deegaanada dalka. Daladdu waxay xisbiyada qaranka ugu baaqaysaa inay soo xulaan dhallinyar la hubiyey oo leh kartidii, aqoontii, waayo-aragnimadii, hufnaantii iyo daacadnimadii loogu adeegilaa dalkan iyo dadkan Soomaaliland. Daladdu waxay ku bogaadinaysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dadaalada hormoodka ay ka tahay sida kobcinta xirfadaha dhallinyarada iyadoo fursado bilaasha siisay in ka badan 50,000 oo dhallinyaro ah. Kadib markii ay heshiis la galeen barnaamijka Coursera, waxa kale oo ay daladdu ku bogaadinaysaa wasaaradda bogaadinta curinta dejinta iyo horgeynta golaha wasiirada siyaasadda shaqo abuurka iyo siyaasadda shaqo carbinta oo saameyn weyn ku leh guud ahaan dhallinyarada Soomaaliland. Daladdu waxay hambalyeynaysaa mustaqbal fiicanna u rajaynaysaa guud ahaan dhallinyaradii dhowaan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka si fursad shaqo loogu abuurana. Daladdu waxay ugu baaqaysaa ganacsatada, bangiyada iyo dowladda in dhallinyarada shaqo loogu abuuro qaybaha wax soo saarka sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo tamarta, fursadna loo siiyo inay halabuurkooda ka madha dhaliyaan. Daladdu waxay ugu baaqaysaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay siyaasaddii dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay daladdu la diyaarisay wasaaradda sanadkii 2018 ilaa haddana aan la horgeynin golaha wasiirada, in la horgeeyo si loo meel mariyo siyaasaddan oo saameyn ku leh bulshada inta ugu ballaadhan oo waa dhallinyarada. Daladdu waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaysaa dardargelinta fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo inuu madaxweynuhu u soo magacaabo agaasimihii fulinta sanduuqa, taasoo runtii saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaan horumarinta dhallinyarada Soomaaliland. Ugu dambeyn, waxay daladdu soo dhaweynaysaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada si shacabku ay u soo doortaan dadkii ku mateli lahaa golayaashan. Arrintaas runtii muhiim u ah guud ahaan dalka, dadka iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad baad mahadsantiin.